haye absalan bal ka waran iskuulada dawladda way furtay waqooyi bari kenya ma degmada lafey ma looga laabtay ardayda ma ku laabtay goobaha waxbarashada haye marka ilmaha safar ay soo laabteen qaalka xirka ayaa xirnaaya ilmaha la wal xirin marka waxa sidaa loo xirnaaya waxbarashada soo ka waxaa jirtay muuqaalo muujinaya in qayb ka mid a gobolka waqooyi bari kenya ay caruurta qaar aysan haysanin class ama meel ay wax ku bartaan oo geedadaha hoostooda fadhiyeen lafey marxalad noocaasi ma ka taagan tahay waxbarashada horta waa ilmaha ay soo laabteen oo ilmaha kalada soo laabteen sideeda kale arraga macalimiin ma laha macalimiintaa ku yar macalimiinta waa adya macalimiin hadda arraga jooga waxnaha ma laha marka laakiin waxbarashada ilmaha ay soo laabteen oo waxaa maaska ilmaha ay warkalihiin wayahay ugu dambeyntii wax warbixin oo ka soo baxay ma jirtaa madaxda lafey oo ku saabsan sida laato loo taakulayn lahaa macalimiin la-aanta halkaasi ka jira siday wax looga qaban lahay wax miya oo rey oy la imaadeen ma jirto wax madaxda hadda ka hadlay yii ama hadda afas ka hadlay ama ma laha niy madaxdeeda meesha waa hoos ay u taallaa marka wax weyn oo ka hadlay ama arrinteeda ka hadlay ma laha aad iyaad oo mahadsan tahay wayahay kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah naga soo wacay magaalada lafey ama degmada lafey ismaamulka mandheera wuxuu noo xaqiijiyey in degmadiisa ay ardayda dib uga laabadeen iskuulka isagoo sheegay in ardayda dhammaan afka loodooda balse wuxuu ka cabanayaa ama uu sheegay in macalin la-aan ay deegaanka uu ka taagan yahay halow asalaamu calaykum magacaadi halkaa naga soo wacaysid xabiibo mandheera xabiibo kusoo dhawo barnaamijka mandheera iskuullada bal ka warna sidee looga tegay horta maasha alla ilmaha waa loa tegan iskuulaa way aqrisanayaan maasha allah iskuulka waa la furo cabaada kama maqlin ilmaha iskuulaa way aadeen ilmaha ilmiga private bay aqrisanayaan way tegeen maasha allah isniinti maxay dhigteen iskuulka ilmahaada iskuulka privateka ay dhiganayaan macalimiin yare ayaa laga soo sheegayaa deegaanada mandheeraha ama gobolka waqooyi bari guud ahaan iskuulka ilmahaaga macalimiintooda ma dhammaystiran yihiin oo dhammaantood may joogaan wayahay tallaabooyinkii lagu xakamayn lahaa cabuuqa coronavirus iskuulada waa laga hirgeliyey meelaha gacmaha lagu dhaqto maski ayaa dowladda ay ballan qaaday waxyaabahaasi dhan si buuxdo ma u heleen wayahay xabiiba ee naga soo wacday magaalada mandheera oo nooga warbixinaysay iskuulka qaar ay mandheera ay sheegaysaan iskuulada privateka ama sida gaarka loo leeyahay ay waxay leedahay in si buuxda ay u hirgeleen waxbarashada oo dib loo furay iyadoo sheegtay in haddani aysan wax wareh ka haynin in halkaasi ay dhibaato waxbarasho ay ka jirto khaasatan waxay soo qaadatay iskuulada privateka ama khaaska loo leeyahay ay sheegaysa inay dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadii looga baxnaa asalaamu calaykum kusoo dhawo magacadi halkaa naga soo wacaysid hallo wayahay kaasi wuxuu ah mid ka mid ana soo wacay balse qadka ayaanu saamaxin inuu ka qayb qaato barnaamijka haddii aan siiyo xabiibo oo mar labaad qadka kusoo laabatay haye xabiibo kusoo dhawo qadka aad iyo aad kusoo dhawo barnaamijka xabiibo waxaa xabiib soo noqota waa iskuulada waxaa way brid ahaa masalaad ilmaha ayagoo la cabirin oo maskare ilmaha aan qabin ashalacabar ilmaha anmay waa yaryarin iskuulkan ge ilma waxaa jirta ta jeebku watee maskar oo lagu qaylinayo la qaraacayo lemxaa jeebku wataa maskar jeebku kasoo bixi oo lagu qaylina macalimiinta banaankay taagan yahay ilmaha maskar xirtaa kii banaanka yaallaan maasha allah ilmihi yacni wakasaa waa kabisa iskuulka anigaanka ilmiga ayaa kastaan mandheera aad iyaadaa waa garta marka waxaad leedahay agabyada dhan waa u dhammaystiran yihiin dhanka caafimaadka caafimaadka maasha allah iskuulkan ogyahad ilmay akhrisanaya wallahi macalimiinta iskuulkaas waa diyaar waa ilmaha isbako saawa kabisa axsantay saana waa mahadsan tahay xabiibo alaamuda wayahay waa xabiibo ee joogta mar labaad nooga soo noqotay qadka telefoonka iyadoo ka warbixinaysay in ay sheegtay in iskuulka ay caruurteeda dhigtaan ay dhammaan agabyada caafimaadka ee loogu talagalay xakamaynta cabuuqa coronavirus ay sheegtay inay diyaarsan yihiin subax walbana caruurta la bimeeyo temperaturegooda sidoo kale maskigana lagu amro inay xirtaan waa tallaabo aada u wanaagsan wayahay asalaamu calaykum kusoo dhawo magacaadi halkaa naga soo wacaysid wayahay kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ee ka qayb qaadan lahaa barnaamijka balse qadka ayaanu saamaxin nooga warbixi goobaha ama degmada aad ku sugan tahay sidee looga dareeray waxbarashada goobaha ay dowladda dib u furtay isniintii aan soo dhaafnay shalaytano ay ku tilmaantay dowladda inay tahay
waqtigii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay waalidiinta inay caruurta ku celiyaan iskuulada ciddii laga waayay inay caruurta iskuulka ku celisuna loo sheegay in tilaabo sharciyeed laga qaadi doono iyagoo lagu eedayn doono in ay curyaaminayso horusocodka waxbarashada ee dalka. Deegaanka aad ku sugan tahay iskuulada qaar ee la sheegayo mid ka mid ah lafay daawadaheen laga soo waayay wuxuu nooga warbixiyey in ay jirto gaabsi macalimiin, uu sheegay in ay macalimiinta aysan ku filnayn meesha ay ardayda ama goobaha ardayda qaar waxay u fiigeen ama ay u carareen amni darro kasoo wajahday xuduudda Kenya iyo Soomaaliya oo inta badan dhibaatooyin badan looga geystay macalimiintan Soomaalida ahayn ee halkaasi iskuulada wax ka baro, balse weli wuxuu sheegayaa in aysan kuwa qaar intooda badan ay soo laabanin. Laakiin waxaa la ogyahay in maalin hore Isniintii markii la furayay iskuulada ay dowladda ballan qaaday in ay ugu yaraan 5,000 oo macalimiin hor leh ay keeni doonto goobaha waxbarashada si ay u caawiyaan macalimiinta kale. Ahlow, asalaamu calaykum, kusoo dhawo magacaadi halkan naga soo wiciisid. Halo, magacaaga fadlan. Fawziya, haye bal ka waran sidee iskuulada looga dareeray? Iskuulada waa la furay, haye, laakiin iskuulada aad ay macalin yari. Iskuulka dhigataa? Ilmayga ayaa dhigtaan marka. Iskuulkay dhigtaan marka? Iskuulada private ka dhigtaan. Private maya macalin la'aan ay ka jirtaa? Private iyo public kulli macalimiin la'aan ayaa ka jirto. iskuulka private ko ay caruurtaada dhigatay magaciis? Cudurro ayaa jira ilmaha cariin sama ayaa ku jiraan private. Waa gartay. Marka cariirigaas iyo macalimiin laantaas ahayd magaalada Mandheera. Waa gartay. Caruurtaad private may dhigtaan mis public? Private. Private macalimiin la'aan miya soo wajahday marta iskuulkood ay ilmahaada ay dhiganayaan? Haa. Iskuulka magaciis? Badanaa macalimiin kale ayaa dhigaysa oo sifeeya, macalimiintu way ka tageen badanaa. haye, hadda waa macalin la'aan ee caruurta? Haa. Wayahay Fawzi, aad u mahadsan tahay. Mar walba ku xirnow RTN run iyo raadraac.